Jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan dalkan Holland ayaa si diiran oo ballaaran u soo dhaweysay Dr. Adna Aadan Ismaaciil oo ah legend ama astaan qaran. Marwo Adna Aadan ayaa martiqaad ka heshay Jaaliyadda Soomaaliland ee dalkan Holland, waxaana sidoo kale sheegtay in ay hawlo shaqo u timi haatan dalkan Netherlands. Waxaa halkaas ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaaliyadda dalkan Netherlands ee Soomaaliland, aqoonyahannada mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalkan Netherlands, xildhibaan Ugbaad Xasan iyo dhakhaatiir Dutch ah oo Soomaaliland ka hawlgala iyagu qudhoodu. Run ahaantii anigu ku hadliya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Soomaaliland dalka Holland, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo aad dhammaantiin u garanaysaan, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee horumarka ku sutan. Marwo Adna Aadan waxaanu ka warhaynaa inay tahay dadka uu qaranka Soomaaliland ku faano. Xaqiiqatan waa dadka kooban ee haldoorka bulshada ah, tacabka iyo dadaalka badan geliyay qaranka Soomaaliland. I am so sorry, I don't speak Somali, but I do speak Arabic. And I live in The Hague with my husband Ibrahim, who joined me tonight. I am a member of parliament for the Dutch Labour Party. And I'm a big fan of Ugbaad. Let's hear it for Ugbaad, because she is a hero. Yes. I think it's really important that we have more women in politics, and I know that you have been such a great role model for so many other women and girls who aspire to change things for the better. And I think women have such an important role to play in, you know, in raising children, but also in raising countries. The politics in Holland are not diverse enough. There's not enough women, and especially not women of color. So I want to be a representative of women of color, and to show you, wherever you live in the world, you can let your voice be heard. Take a seat at the table and do your thing. It's your country as well. So that's why I do what I do. Ugbaadi, waxaad tahay inaan Soomaaliland ah. Raggeenu ma ku taageeraa marka siyaasadda aad tahay siyaasi maan? Mise weli waa? Inta badan maya. War waad maqlaysaan, waa inaan ableheeda taageerno. Waata ku dhaatay inoogu jirta iminka. And because of Adna, we also know that there is a lot of people who are very talented. So it's really good that we are able to invest in these young people. And that's why I joined the board of the Harwood. And in July of this year, we were also able to go again back. Because, so as you already saw, one of our board members had been in Somaliland at Etnas. And then this summer, we were so happy. And I know it's a great privilege, because I think some of you haven't even ever been to Somaliland. And we have, so sorry. But it was great, and it was such a pleasure, and it was such a blessing to see what is being done. The reason that we started Doha Wood
is because Andrea, she had been to Somaliland in 2009, and she had met with Edna, and she had was really greatly inspired by Edna and her work, and she decided that she wanted to do something more for Somaliland. How many times have you been to Somaliland? Two? Once. You see a lot of young people who didn't go yet. Yeah. You as not as a Somalilander, what would you advise them? I would advise to go and bring someone who is not from Somaliland, so you can show them what a marvelous country it is, and that person will then tell everyone else also. And I think it's really time now for Somaliland to get in more tourists, because it is a great country. And how wonderful development is going. So yeah, I would say if you want to, young people want to go to Somaliland, go now and then go again in a few years so that you can see how much is changing in a good way. Iska daba Soomaaliya xitaa dadka marka ku talaasi fa engineer badan ku arag markaas waa double achief yeah aw ka midu suba samaysan yahay double achief marka waxa doonaya inaan u mahadnaqana family-ga Cabdalla Digaale inuu ilaahay inooga dhaliyo engineer Mahmud iyo Amira Amira Soka Amira waxay nooga sheekeyn doontaa Amira waxay nooga sheekeyn imi ka waa civil engineer sida amni ay tusaale ugu noqotay. Dr. Edna is voor mij een hele speciale vrouw. Ze heeft ons laten zien wat wij kunnen bereiken in het leven. Als je haar verhaal hoort, hoe ze gewoon haar eigen ziekenhuis heeft gebouwd, zou je eigenlijk niet moeten verbazen dat jaren later een jonge dame oorspronkelijk uit Somaliland een technische studie heeft gedaan. Dat komt allemaal door Dr. Edna Aden. Als vrouw zijnde is het inspirerend en heel mooi om te zien hoe ze haar plek heeft kunnen vinden tussen de mannelijke leiders. Dat heeft mij vooral vertrouwen gegeven dat een vrouw uit Somaliland alles kan bereiken. En dat het helemaal niet gek is om in een mannenwereld te kunnen werken. Dus hopelijk, inshallah, over een paar jaar kan ik ook hele mooie projecten in Somaliland doen. Wat zij voor ons heeft gedaan. Dus inshallah, dat wou ik eigenlijk zeggen. Qof waliba intiisa yar ayuu wadankeenu u qaban karaa marka fadlan aynu fadhiga ka kacno sida caawa loo soo buuxsamay ha loo soo buuxsamo meel kasta sida hal isku duubnaado maxamuudno in hor kacaya insha Allah intan oo Soomaaliland ra iyo dad in wadanka Netherlands ay ku nool lahayn inay garbaha ka fadhiyaan adna aadan taariikhdeeda haddan in iyo dul istaago adna 2002 ayaa waxay ka furtay Hargeysa hospital ka weyn ee Adna Maternity Hospital dhakhtarkaasi Soomaaliland oo kaliya baa ilaa Soomaaliya xanuuno aan la daweyn kari waayay xanuunka sida fasuulaha ama isku furanka FGM ku adeeg qayb ka qaadatay sidii hablaha looga joojin lahaa dhibaatooyinka dhaqankii hore ahaa ee hablaha dhibaato badan u geystay adna taariikhdeeda ma soo koobi karo caawa haddana sida adna wax laga sheekeeyo adna qof badan weeyaan qof ilaahay hibe siiyey weeyaan qof ilaahay karti aqoon energy iyo tamar ilaahay inta isku daray weeyaan waxaan jeclahay adna aad baan ugu faraxsanahay caawa welcome adna ku soo dhawow kaga faray Assalamu alaykum mana fiiye yoonta yaray engineerka inantan maanta idin noqotay maxaan kor dawladda gashay waxay u baahan yihiin ciidan adag boqolaal baan doonayaa iyagoo kala inaad soo baxdaan waxaan doonayaa inaad noqotaan farsamo warba barataan wiil iyo gabadho maxaa idinka hor jooga inaad tacliin ku tartantaan maxaa idinka hor jooga inaad wanaag ku tartantaan maxaa idinka hor jooga inaad xoogsi xalaal u tartantaan maxaad jid yaroo toobiyaa meel yaroo shaxaada xoogaaga ka macaan farsamadaada waxaad ku soo dhacsato xoogaaga oo soo xalaala ilaahay ku barakeeyo ayaa waxba ka macaan dadka iyagan wax bartay maadaama waan doonaynaa farsamaday barteen waxay doonto ha noqoto malihii anigoon hay yimaadeen
anywhere bay dalka wax u qaban karaan any farsamo ayay keeni karaan maaha ku caafimaad oo kaliya dardaarankaygu waxa weeye geeska afrika waa in nabad aynu ku soo celinaa waa in haddii nabad iman weydo waxaasa haddana dib u soo noqonaya waxaan doonayaa in laysi saamaxo la wada hadlo la heshiiyo wixii lagu heshiiyeyna la sameeyo oo aanay noqoninta maanta la saxeexood ee berito haddana dabaysha raaci waxaan doonayaa inaad xisbiyadiinu isi saamaxdaan oo aad wada dhis ku heshiisaan dalka inaad dib u dhistaan oo nala dhistaan ku heshiisaan oo aydanaan heshiis ku kala noqonin haddaan anigu kaa waayey weesha waan duminayaa ah haddii kaasu saas noqon waayo kanna waan duminayaa nagama dumin kartaan idinkun baa dumi waxaan leeyahay waxbarta dardaarankaygu waa waxbarta dardaarankaygu waa hor u mara dardaarankaygu wuxuu yahay dhegteena hagaajiya sumcaddeenna hagaajiya magaceenna hagaajiya sharafteenna ilaaliya mustaqbal baynu leenahay ha naga dhooqaynina inaan iskaga ciyaaray farxad weyn ayay horta noo tahay in aanu legend somaliland inaanu maanta halka kusoo dhaweyno marka qof u yeedhid caana oo la yaqaano oo afkii weliba ku hadlaya ingiriisigii ay fahmayaan dad badan bay soo jideeraysaa marka aad iyo aad bay markaoto adiga arkay dad badan bay isku keentay adna yariya weynba maasha allah si fiican ula runtii xaflad qurux badan baa dhacday xaflad qaran baa dhacday oo cid walba isugu timi oon siyaasad lahayn oon xisbi lahayn marka aad iyaad baulahay faxsan lahaa sida ay caawa noogu dhacday innagoo gacmahaysayd isu wada haysana inaynu mas-uul kasta ama qof kastaoo maxaan ku lahdaa ummadda qaranka somaliland u ah maxaan ku lahdaa udubdhexaad ama masig u haya inaynu sidaa usoo wada dhaweyno aynu gacmaha is wada qabsano alxamdulilah way bilaabatay marka jaaliyad fiican baa la sameeyey dhowr usbuuc ka hor marka yani runti aad iyo aad iyo aad baan mustaqbalka soo socda iyo jaaliyadda somaliland dalkoolan aan ugu faraxsanahay aqoonyahan dhallinyaro waayeen iyagoo isku hadaf keliya hadafkooduna yahay inay soo dhaweeyaan haldoorkooda doctor isa adna aadan dhakhtar ay midka ahaayeen uguna caafimaadka badnayd baan odhan karaa runta aadna waxaan ugu faraxsanahay inay aniga ii tahay markii labaad ee adna kusoo dhaweeyey dalka holan xabladan caawaan soo qabqaabanay si fiican ayay nagu dhacday adna oo ah qof aad iyo aad nagu qiimo badan haddaan reer somaliland qaranka somalilandna meel weyn kaga jirta siday hadda ilaa hadda ay u socoto si wanaagsan ayay noogu socotaa alxamdulilah xafladan caawa adna aadan ismaaciil lagu soo dhaweynayo horta waa xaflad aada u qiimo badan caawa waxay na tusay shucuur ah in dadka had iyo jeer reer mobiliska marka ay yimaadaan holland sida shacabka reer somaliland ee holland degan ay isugu duwan yihiin sida wanaagsan ee jaaliyadda uga soo qeyb qaadatay iyo sida wanaagsan ee dadka ay ugu xasuusisay waxyaalaha waddanka ka jira iyo waxa ay himilooyinka ay rajeynaysa mustaqbalka inay qabato annaguna haddaanu shacabkii nahay ama diyaasbarihii dibadda haddaanu nahay aada baan ugu faraxsannahay iyo dhallinyarta soo koraysay adnana waa had iyo jeer reer mobiliska aan ku dayanno